kadhashay sida dadku dadka ay uga dhasheen buu dad uga dhashay dawladdi hore joogtaana ku tuhmayna lagu tuhmay Soomaali oo dhan sida qarankaas caawa loo sidoo Soomaali oo dhan u sidoo oo cid isan caad ka saarnayn in dhahayno marqaati oo shan aan u wada jeedno asiga iyo intii la dhintaba Allah u naxariistay ba gurigiisa loogu yimid wixii ugu yimidna madaxda wadanka markaas ay sitay ahaayeen annaga dhan waa wada ognahay mannaga maqasheen annagoo la waa ehelkayagii inaan madal ula mid noqono maahan Allah u naxariistan yiri ma ahane mannaga maqasheen annagoo waqtigaas la dawladan ku duulayna iyo dawladana waxay sii idaacado kortaagno qeylinayno sawaxmayna mannagu aragteen ma aragteen ilaa siday dadku dadka qurac iyo qansax uga dhasheen bay dadku uga wada dhasheen dad uga dhasheen sida hadda loo yiri baaritaan lagu jiraa baa la yiri baaritaan baa lagu jiraa laba diiq ma isweydiisay saada cali ayadoo kasoo baxday ayadoo kasoo baxday baarlamaanka ba halkaa lagu dilay dabka lagu dilay oo soomaaliya dhan ay wada arkayso askartii waqtigaas joogta calalo uu sabeel dhi jiray calalo uu socoy taagtaagan tahay oo la wariga qabtay wariga qabtay wariga qabtay war maxaad iga rabtaa iyadoo leh baa la dilay qabiilkoodii ilaan qurac ay ka dhalata iyaduba awood leh qabiilkeedii oo idaacaday intay hortaagan ka qaylinaya ma la arka ya wadankani qarannimo meequu qabaa kaba weyne ma la qaba ma la cunay iyo ninkii saaxiibkiis ahaa guure ay isagoo le kenya ma u baxay adaro xisaabta qaldan ee la isku dhifanaya ha la joojiyo macnaha qaldan ee la isku dhifanaya ha la joojiyo dadku looma ooyaan inay noqdaan kuwana loo ooyo caqligu waa diiday mucaaradkan la hadlayaa madax baad ahaydeen shalay dadkii intaas ummad oo ka badan ay ku maqnaydeenna waa adig oo weliba saraakiil iyo xildhibaano iyo fanaaniin iyo adduunyo isugu wada jirtay saada cali waxay dhimatay iyadoo qaranka ciidda u shaqaynaysa oo la soomaaliya gumaysiga aan ka baxo gumaysiga ayaa noo wada marka kuwa afka aburka ka sii daynayo ma waxaa afka aburka looga sii daayaa intaasoo dadu ayaga ay baaba'day oo loo jiido la arkayo baa waxaa lagu leeyahay hebel maxaa loo taabtay hebel maxaa loo dilay war caqligu xagguu naga foorarah caqligu xagguu ka foorarah ehelkaygaa la leynayay anoo qarannimo soomaaliyeed u jeeday wan dhay dawladda anoo dhalinyaraya may aragteen degmada bacdweynaha lagu duulayay dawladdu labada gacmooda inta isa saaratay meel fariista ama maamul goboleed ha ahaadaan ama ciidan joogay ha ahaadaan anigaas idinla hadlaya ehelkaygii bay ahayn wixii meeshaa ku baaba'ayay wan dhay annagoo dawladda haysanna ma aragteen war dawladnimada ummadda soomaaliyeed oo dhan aysan rabin oo dadka gaarka ay ugu da-da xaggee joogaan nimanka shalay madaxda soo ahaa ee maanta u qaylinaya intaasoo xisaaba idinku maqan adduun iyo aakhira midkay noqotaba aakhirana la idin weydiinayo adduunna ummaddoo dhan markhaati wada nool ay wada yihiin xaggee allaha qaaliqa ka gelaysaan madaxa baad rabtaan madaxda aad rabtaan sifaha lagu noqdo ma sifaha aad saaki aad ku socotaan oo aad leedihiin gabadhii hala dilo dadkii aad disheen soo caddeeya keena dadkii aad ku aad disheen gabadhan qaranka annagaa kala xisaabtamayna ama waa lagala xisaabtamayaa adigu dadkii aad disheen keeno meel ku sheega nimanka jooga filooyinka fafadhiyo musharaxiin musharax anaga idinmaba aqaane anugu musharax idinma aqaano qarankaana madax shale aad u ahaydeen qoys uma aydnan ahayn oo qabiil uma aydnaan ahayn halkaa qarannimadaa soomaaliyeed baad kuwada fadhideen meel kastood caalamka aad tegeysiinna kaas baad kuwada tegeysiin saaka maa tagtaan hadduu qabiil dad wax geyn kara saaka waadika isugu tegay daarta xunta isugu tegee maa meelaha jale ka qudbadayn jirteen ka qudbadaysaan dadku dadkay wax ku yihiin iyo dalkooda caqligu ma qaadanayo maalinba kaarto adigu aad soo maleegataan inaad ummadda ku dhammaysaan cidna idinka yeeli mayso qof walba waxaad tiraahdaan wiilashaan ayda ku jira oo wadaadada baa waxaad tiraahdaan dadku waa laayeen wadaaday kolaba iyagu tilmaanteen wiilashaan waxaad tiraahdaan ayagaa dadka dilay adigaana dadka dilay mu-aamaradanna saaka waxaad u wadaan in hal gobol inta la isugu tago wixii aad boobi jirteen iyo beyni iyo hoogeeni aad wadaan
warcaqligu miyuusan ka korayn soddon sanaan isdagaalanayo isdilaynayo qurac iyo qansax qofkeesa jannada inta loogu bashaareeyey inuu inta baxo uu qof walaalkiisa oo aan waxba ku samayn uu yidhaahdo waxbaad igu samayseen qaranimada soomaaliyeed waa lala dagaalamaya faad yaasiin ha la rido odawaa ha la rido xijaar ha la rido kan ha la rido intaasna waxa wada intaasna waxa wada intaasna waxa wada waa dadka daba dhilifka u shaqaynaya adeerow faad yaasiin waddanku ka shaqeeya waa muwaadin soomaaliyeed weliba abaal baanu kaga haynaa shaqada uu qabtay e adeerow qaranka ha la istaajiye iyo la istaajin miyamaaniba cid wax loogu duulayo qabiilba mar loosoo jafayo loosoo kicinayo war soddon sano ninkee beer iyo gel iyo u baxday beeru ninkay u baxday soddon sano ka bacdi caqligu meelusan jirin yaa nala geyn haddii siyaasaddu ay kaa gashay reer hebel ha loo xabar wacdara adeerow mid ka dhimanayo aakhiro naarta biyaha ka cabibayse qabiil fulaan ma jooga aakhiro waxaad jooga ma rabo kun qabriyar baa inta lagu geliyo baa xisaab lagugu koobayaa hebelan reer hebel usoo dilayna meel ay aakhiro ka shaqaysa lama arko qof kastoo aan neceb haya ama in neceb hadduu caawa idilo wacda luuse ku jana tegeen inuu cadaab ku galo ma ogiye ha cadaab gelanina ummad islaameed oo wax ay ka hadlaysay aan la aragna adeero faraha la gelin oo ha doonanin ilaahay dulmiga ma jecla waa la iga maqan yaha soo ma ah adeerow intaasoo saraakiila jenaraalaa waddankan ku maqan jenaraallo aan maqan mid walba meel lagu sheegana la waayey haddii qolo lasoo qabanayo dadkii shalan madaxda ahaa dembiyadaasay naga galeene ha keenaan gabadhaan yartaane adigkaa wadateen baabuurtiinaa lagu watay adigkaa wadateen oo haysateen hadday dhimatana gabadhaas wallaahi cidaan adigka ayn inaysan dirin oo billaahi inaysan dirinin waxbayaan fahad yaasiin iyo farmaajo iyo waxbayaan loo soconin madaxweynahan loo soconin baalkiina loo soconin haddii qolo ay wax wadatay nimankii shalan madaxda noo ahaa ee calanka soomaaliyeed annaga aan ku aaminay ilo jifatooda hadday wax u dhibaysa saaka jifooyinkoodii waa la joogaan ha soo beebeeyaan ha noo keenaan saak jifooyinkoodii adduunka ay u dhoofi jireen ha u dhoofaan haddii jiifanimo xil lagu gaarayo oodan muwaadinimo iyo soomaalinimo aydna rabin adeerow inta baxdaan qabiiladiina waa idila joogaa dowlad inta idinka dhigaan adigka bala idin geeyaan nin walba wuxuu u ordayaana waa sid bursi asaga uusan lahayn sid uusan asaga lahayn buu u ordayaa haddaad tiraahdid war waxaan ka joogna ninka yeelaya lama arko shalay tiyaatarkii iyo gurigaanay ka dhex shidnayd tiyaatarkii iyo maqaabiibitad yarayda xumayd waa la boodo gabaray iyagu gacantooda ku wadeen oo ay darwaladooda usoo dirsadeen baa waxaa lagu yihi fahad siyaasiin see ku kicin karnaa ayagoo shisheeye u shaqeeya iyo dabadhilif shisheeye iyo dabadhilif ayagoo u shaqeeya baa waxaa la yidhi maxaan ku samayn karnaa oo ninkan aan fahad yaasiin ku tuuri karnaa madaxweynahan aan ku tuuri karnaa ha la soo qabto ra-iisal wasaaraha mid baan ujeedinaya dhalinyadu iyo calanku labay kala tahay dhalinyada aniga adigu aan isla dhalan iyo calanku waa labo qof kastoo bilow aadan ana qaranimaa ku weyn qabiil meel wax waa geyn waaye maxaad saaka ku sheekaysa dowladda waxaa lagu diray doorashaa lagu diray waxaa lagu diray fahad yaasiin iyo aduunya lagu diray siyaasadda inaabti waad ka dhacsanta ama mucaarad la shir ama muxaafid la shirna inaadeer inaabti waxaa lagu diray doorasho waxaa lagaaga fadhiya doorasho dalka inuu sistamkan ka baxa baa laguu diray laguma dirin fahad yaasiin laguma dirinin hebela heblaayo hirdiyo heblaayo heblaayo hirdida laguma dirin caawa doorashadii soomaali weyn oo dhan indhaha inta ay ku haysay lagu dhiibay mee xaggee geysay xaggee geysay annaga afartan shalay ummadda soo laqda adna inji oo kalata annagu waa ku ognayo afartan inji oo dhiigga dadka ka baacmushtirayo dhacninka dadka ka baacmushtirayo annaga warkooda ma rabna adna ma kuwaasaad ku biirta subax saaka aan ku ogaana caawa doorashadii aan kaaga fadhinay maxaa fahad yaasiin kugu laqlay haddaase dadka wax weydiinaysa ma inta soo fariisatid baa leeda a roobla waa nin wanaagsan ma wanaagsanid calanka dembi baad ka gashay mar labaad baan kugu celinayaa calanka dembi baad ka gashay ciidda hooyana dembi baad ka gashay shabaalo shalow buura kenyaataa taagnayd oo ilmaha yaga diyaarad ku bamgaraynayay waana markaad qumbaha soo cabtay walaacaad asaga kaagama horeyn iyo labay midtaho inaad noo nabsanayd oo aad inta busto beena isa saarta lalaa waa wiil fiican lalahaa baan shala kuu jeedinay maanta raiisal wasaare aad noqoto maxaad la soo kala baxday
عرب بلا تجيه سعودي ولد عرب ضد كأيضا نقول نعب دين إسلامنا نقول نعب ابن آدمنا نقول نعب كينيات بعض أورد كينيات محوهاي بل إيشك محوهاي المها جيبا لو مركزات هدية تلك أنت أوقع ضد أوجيس الصقي أنا وأنت كلا قدر مايو حبان الله ريا أنت كلا قدر مايو واتسي أردو أسجي باتسي أجيستاكت سوماليو نوويكو إيجيسي شلعي عيدكو تقيني مالها لكن ما أنت كاسا لغو يقانا روغلي كاسا لغو يقانا والله كاسا لغو يقانا أو عبدتكو تحي ودن كواسيو تشيستي ماشي شلعي أدمودي صددكو إني تاكتاقينا لما تاكتاقنا حسابو مركي تماعدنا قبطنا يرو مقان دد سيدي دوكال الدولة دو شقيني وعلك وشقيني وعيد وشقيني باميري تان يعرب لغان عدشك تلوهي أيضونا ضدكي بي لم يطاي قبيل لماها دي لو أويينا ضدكو قبيل الله يكوض نسينا عيد بنان عدلاء انت كتمد بنان عدلاء تشوكتي لما أركو دم يلا سعودة عيد بنان عدلاء كتمد لما أركو قبضو ضدكي شلي انطي هل ييدي ضدك شلي ضد كان قول انت قبضو كما في عنا ضدك يان لما ريها بابينين روب لساك إنه جبر قاده أيضاً وضن كان سراكيل يحل دبارنا يضط قيمة أوضة باب إنه أنا قلت نم أن أوضة أوضة جيني هذا رديبه إنه إلنا دورشة قدرة دورشة ده مسوقش دورشة دي شال القدرة وأن كاسوجيني وأن كاربني هذا روم من جارسيسي نما هذا جارسين وحبني من شل فشل مي لوقا كل ترين فشل ك هدو فشل ترو فشل كو يدي سي أبي ساكت نحفر ندا ويلاش ما ضح هذا أه إيه وطن كشقيني فهد ياسين الدوية إيه أدق واحد الدوية إيه حجارة الدوية أنا هذا القرن كسوم على يد بي وشقي القرن كان أبان أديك إيه قرن كمرك إنه قطنا قرن كات أديك التجية قرن كهرية محفهد ياسين وايستا نمان كجبطة هيستراب لو وقعت قناعي أتقوان نمان كأدلش ريسيد أنا وحمران شوقنا حسابتنا وين أجناي نمك هاي استوى نمك الجزيرة فرنية أم لقافضة وضن كأي شيء شيء يا وضن كأي أدون كإسكو صاحي الحرية وعيك حفاد ياسين الواي استا فاد مجبر وطي ما مركو ودنا ين أنا قد كتاب شامع أما أنت يوم القيامة إلا وحن قاعد ليه ووح إلى هاي قريه وأنا الدكومينت إجهر يه موحن إلى هاي الله هرتجنا والإسلام يضع جبر أن أرق إن كنا بنون كل الجنوم يدين الإسلام كتل ما ميسا يا رأي هذا ما يفهم موحان ساكا مرقاتي أن كفرنا أن مرقاتي أن نقدم أن استجنا قلنا إن فهد ياسين أن كذا كسر نو أن أجينا بركة والإلهي هلا جبقو ورسولنا ذي رسول كأن أم قلنا وظلمجو ظلمجو إلهي وحكرجا قان قبل والجا وحن هاللجا يأنا يستنا وظلم أنت وظنا والإلهي أنطي على جبق ساك أنا عنو جان الله يحضو لنتو أنا جا إذا الله اللي يبرتع فلي حطان عو عن لنتو إبدأ إذا راق روح موعلين جبتنا يدي والدلا جبتنا يدي والدلا هذا إنه لش يجري ذي إلهي بابحية حطان عو لنتنا كعبان كل ما نيا حطان نولا ذن إلهي حق سان نولانا يا وانكم يتذينا والحكي عقلي آدي حابين هوري إن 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 الشيقي كندا تشجع وحول ها سداد ويل بقى سويد اللي قد لي والملوم أويان عن نقني حتي قلوا والبا أنا جهات جود ويا عن نقني نمان كي ما ضحى ها أما كان حلو دي بنا ساك مل ده وقصة نقني أو أنا قرنا أن هاي بضب على يرب أو يأكله حكي قصة عنا حكين أدنى حكين أدنى صومالي سو عقلي جب مودد إن وضن كنا بتجلي هذا اللود دي ديا المها يجي قربها شو كنا مد حبس كتير يمد للدلا لقديكو يكو والله قرتو لوم أويان نقد ورانا قدرنا حد قد قال لوم أويان محام أفر قفوت أن مالو البقبيل أن قصارين إنه قد يدبلينا نمنك نمنك جسيرة شو كنا الصاحر حيرنا أن حبس لقينا والله مسنقرن كاستاجن وبالله سو مال ويلي أنا وكان ضليا دوياي حمال والبقرع يا قصح وكان صدون سرك بعد والركاب يودعي والركاب نبض كنا على الله ذي أنت لما تنع عود كان نبي كتيران بيكون سقف العلك أو شيء عندنا يوم أول حبك هاي قلنا بحول حلو قد لي لما حبض كنت ليش أنا قد نبى وذا وحنا هاي هدان دوري ذا نلقى الدين إلى يوجي ونحن كسر قلنا حبر مرك هذا الشوي كل هذا أوه أنا قرينا ولا ضنا أنا ورينا بالعيد ومال جرسي وحوال وين ريال بالوحل وقاد واه
صدق صرا هدان اسعن انت صوت لما ينا ان وحكو قاري وين انا ساكي كو قاري مينو اي امضى اسلام كا انت لقى اللي حضو قران كا الله شقيه او عيدا كا الله شقيه أنا هلا يلا بلو تشو تشرمي راب لا يا قرن كمر كانوا قطنا قرن كاتاجنا يا الله يبان كل مرتي وقت جيسا يا بالله أنا واجد قار كدر ماهن واجد ويسل كسر نقطان ويسل كسر نقطان أنا ولا بدن دوت كسارة واجد ويسل كسر نقطي بان أنا ولا بدن دوت كسارة ما يتحبال واجد ولا التهيد ما يتحبال واجي باتعي والله أنا وقمر اسكم قورة صفاء أتساك كتاجن تاي انت اذا عدت افري صوتا واحد لدى افري لو عدت الدولة دادي ويهي ويهي اتسلك كين لدى اضال لقاربي انا كامستن واكوصن وحالة تليادك واردن وودقشن انا هدكو شيقية والله فشل بطفتان نحن فالدى دولة دادي بددك انت صار فريسة وان لكينا فادياسي فادياسي كو ايمان ميو تاقنا كما قادي كرتد فادياسي قرن كاوباعن والله فادياسي قرن كاوباعن انا تقية محن نوسا كوديس دارشان كودي بني ما واحد كوس كودي بني إلا ما أبني جي أدنك وحسن كودي بني هذا ردك أبني كشقة يشقك مليد أطك ما من الحافظات كأطك عفرت حباب ما من الحافظات كا إيه كلتش أنت أطك تد ككان أيجا ورسوكان دارشان هنا كان لكن أنا جاي يقول مدد دالين فهد ياسين هكان هكان ما كان دا كيار ما لكانه كو يسراكيش إن شاء الله اللي دلما على كيانو كبدي حل دبع نضع هاي إيش اللي دلما على كيانو نمك حل دبع نضع هاي أيجا أقول القب كي إله وضل كي يجا كسر لي أرض نطيم على كيانو وريا كبا وين الصعدات كم ماهين ما كنت نكيد دلوا دي الجسيرة كل ما يمعلو والبي الميس أقوم كده جاي ما كنت رابلة نكيد وحير إن شاء الله إلى تلوح مد ما أنت سيل أرض جابنت إن شاء الله تلاذات نواتي اللي أجيت ما أنت أرض كعونة مدحتو يدا مطافسي سنة إدلا بدل لقو تلقو سنة والله إني ستن أب الله إني ستن ساساك أنا بكو أرقيبا فشل إنا نعفر ساساك أنا بكو أرقيب والقرنكا إيا قبضو عدالات بيرتا إن لو صوبيو قرنكا أديقا مدحضا أدكا عيد إنا تساك إنت أفر منو توقع أد كل الشرطيد حافظو أد كل الشرطيد أنا قاعد نوكيتد وإن لك هنا وإن لك هنا وإن لك هنا إنت سعيسكو كالجيت والوحبا ماشي لما تشوكتد وحنك عطسنا يا مدحوينو هدو صور نقض إلهي إذن كوا صور نقض يا وحنك عطسنا يا إنو سنين دنبو إنجي أوكا شقايا أسنو كينين مدحوينو مدى سنك عطسنا يا آوة إنت نير يريسو دولة دي نمك جسيرة كتيرة كمد أيد نمك مشين كان وحكر لي ما كانوا ننك ما قيمة بطنين إيال كي يري يركع هاي اللي قد لي يجو عبد واق أنت كت جاي وضضة مرية محي قلب صدين المي يركع محي قلب صدين رابلة ما كهدلو ما كان للرابلة دو عدى على طفليو المي يري الكعاية شل اللاي انت اللي يطبن شركة يطبن يطبن شركة اها محا ايجا لو كان ومن لو مؤيانا ايجونا اديك كوين واد يامن ضدك لكن لو مؤيو اريا ويو ابتيالو اقاها دول كاردقا الهي اذن انت انت كبا قضان حق الدرالوغ مبرلالي ان البابا اللقا قادة موقيا اقاها دول كاردقا من نوالو أويا من اللوم أويا ضدك ضد بي كرنا السنة ضدك وحول بوحي كعيرين يان أو يحيرين يان بل علن كان أدقى يوكو سلفانين ما أنتي إنا دقى بدن للدلي ضدك يسوع دن مال لقى سنة ديك ما هو ضلعين حد أنا وحى الله برني أنتو قرني ما ضو أي ومضان أي كل علاج أما أي كباب بيلد أدقى كرنا قاقة ضدك كم عقل بدني كمان ضدني ما بدني ديني ضد أدقى أو عقل حن سامعش أدقى حارس سامي اسمه أجدني والله بيننا إسوعين ساكو أنا قرابلة أنت كرسي تاعك فريستي كرسي قاعد كفر إذا كاسبات وقفر إذا أنا والصومالي أباد يقفر إذا كاسبات يقفر إذا كرسي قاعد كفر إذا شلا كفر إذا صلا إذا كيوس كي عنك عايو كي إلى نيروبيو تي رابلة لو بحيي شلا كوكو قري لهايين قاعد كفر إذا وكاس أمد إسلامات أنت إلمها جينا بد كوكو جوجانو يورب كوكو جوجانو إلمها جميل نبض كوكو جوجانو أمد إسلامات فسهادين دين إسلام بعد كتابكم مرتي ummad baad u dhaaratay oo kitaab gacanta u saartay inaad agiisid maamulaysid kitaab maamulkaaga ma kana
تاب مملكة هاجي إن أبتي مكانا كرسي قالت يا هبرتي أنا قو قبر لي لا ما هبني كان ويدي أنا كياد ويديني لا ما هبني كان ويديني سمت سوي دي سوس أنت وسوي دي سن ضد كورك أكو قنع كنت حتى يدنا بكو تري ورق أنا على ما ما نو كنت ما دلش سفري ست ورياض قاع أو جي أو جي الربلة حرامي صوفة فريدة قاض ورك جي حدان عاوي يا رين هبل يا رين هبل دي لا كمان كنا استاجل هيدن كمان كنا كمان كم بد عاوي ده كجراء له هيدن هدي أن يا رين هبل دي لها هدي كذن مسكح داس أنك وضع لفانا ناي مسكح داس ورمحا أنا جسر دون كيجا محا إيدن كيجا بناك كيانا مالي ولب ما عيدن كيجا لوجو أرضا دولة ده أدون كعيدن كده واحد كشاكينة مرت سياسة عيدن كيسة كشاكينة ولي ما عرفتين أما سردون كده كشاكينة أما ضد كده كشاكينة ولي ما عرفتين ما حا أنا عيدن كيجا يضد كي سياسيين تأستوصي سياسي ما أنا واحد مقافة ميرن عيدن كيجا ما حاستوصي رئيس الوزراء عيدن كان ما حاستوصي ما حاسكين وضد ما حا دل كينا ما حاستوصي ضد كدفاعية شلا وحال الله وين الباب وحال لقي أرى ترى يلقي ما هالكويس ويلا لقي سو ما قلنا محمد البودي ودنا لقي تد أديك أقو أيام درن كل جيم بعد واقية سو ما ليو دنا ويدي وضع عام سلط الما الله وضعي أرى ترى يا الما لقي الما هدي أرى ترى يلقي المو ما بضي كده هذا الشيء شلا بالله ما أوياني وضع حاير حدي ساعة النظام إيه أخلاق لقوقير ما حا الما هيا كده جيم ماكو إيه إلا الشك شكو والميوسن قرن كأنه معنا نوقف فردين أو أنا ربني إلا أنا جمرك اللي استكوك أي جديو بضي يدي على قش قيس سنية أو عالم كذاب كيبو جريا أو أدون كيبو جريا بكوس أنا جا على ربع متوج أو نهاب الجسير أنت اللي سفريسي ومضى استكوك دريا باوح على ربع أنت السوق لوي إنه كان مشروع وكش قيل لها إنتي أقوم بلاش لوي ضد كلوي محل لوي يا قرن كي قرن كلوي هاي ninka saaka marka jasiira fadhiyaa wuxuu saaka u fadhiyaa wixii tahay in ay gaalada gurato madaw iyo cadaan iyo islaan iyo gaalada midku rababa han noqdi in badal la gurto umadana ayaga la isku sii jeediyo inta isku fooraraan war ma qaranka loo shaqeeyaa mise qoys baa loo shaqeeyaa anigu waa isweydiyay Soomaali ma qaranimaan u shaqeeynaa mise qoys baan u shaqeynaa war maxaan naga qaldan oo dhiban oo meesha yaala مامو الحافظات بان الكور قوي ان دن با ان اوغد دقاقي لان هاي او وح الله لئي وحي قبتان لأرق مامو الحافظات ساكا عدو وحو قبت بل ايشك قف مدول بواء اوية هير شابي الله اسمربتو قل مدو اسمربتو بدلان هوقيا با ايدا كتاقن جب بلان واه نقا اوچيدنا كوفر قلبت بسوا امس او شاقي سانيسا شالا نكي نبكا سوار كيوا دريمي كرا نكي سنة نبكى سو أركي بدري مكان لفت جرين بالغ أركا ننسى هك أنت الشقة أكل هاي أما الشقة دة كيس أوف في ويل كسم بالغ أركا حالا يا ما كساك ما دوا بساك الكيس لما دوا أنا قد أن أود أغني إيه راب لا صاحب قرن كأسوق يا ما تحقوك يب راب لا إيه وح صاحب أني ما كجسير جوكي سومالي قرن كأسوق إنه ساك محيط مك kursigi saaka uu ku fariistay isku ma haystanin dhan oo raysal wasaaraha inuu yahay wax loo diray wuxuu isku haystaa in la yiri geesi atay geesi atay ariga inta loo sabciyay geesnimadu waa maxay marka xitaa macnaheedu fahdi yaasin meesha ka qaad oo dhawaan meesha ka qaad geesi atay waa igu banaantay maxaa la isugu banaayay meesha na allah wajidina foosh xun ku ol weyd qashin selfish ah wariya waxa naga saara war afar afarta inta isugu darno umadan in ilaahay walaa aad ka muujiyo afar afarta noo mara waana dhibeen oo naftay noo keenayn atay hakashte war ma waxaan aqbalnaa ciidankaaga iyo sirdoonka wadankaaga uu leeyahay subax walba laga sheekeyo muuxa ka sheekeynaa qolo walba ee caalamka joogta uu ciidanay leedahay wali ma artay sirdoonkooda ayuu ka hadlay laay qofka sirdoonka ka baxay inta si ka jiraan dawladda westernka waa sheegnay
والله وبالله انت صمد حالك قوي يا ضدك حتى اني سن حقي اي حق ونع كنت تركت ويه هداك كبحد تكون عيس بيس واي مركا انا كويه كدغي لو ما اويان واي سرت ودنك يغا مالول دافا دوند لوغا شكينيا واي سرت يدا انا عيدنك يغ اي وحن هيسن مالول بناك كيناي mid walba maxaafada gudeed asagaan isku soo celay kii la yiraahdo kana ugu roono cadaalada keenayo wax sameeynaayo wax wado wadaado diinta islaamku yaqana war ma ina anaga nagu soo noqotaan xirkeed kugu dhiibni mise inaan noo shaqeeyaan roob la saaka adan kula hadlaya warkayguna adigu kugu wajaanya kursiga sida loogu fariisto waa taqana kursiga Soomaali weyna iskale qoys male qaran baale kursiga saaka aad ku fadhidina waxaad ugu fadhida qaran Soomaaliyeed waxa shirka ka qaybtay Fahad Yasin Fahad Yasin Fahad Yasin abaa dadku wuxuu ka galay tirbadana Fahad Yasin wax kale lagu manacayo qaranka Soomaaliyeed uu u shaqeeyaa Fahad Yasin lagu haysta qaranku u shaqeynayaa lagu haysta adeer intaas oo xil dhibaano leh oo saraakiil oo adduunyo laha la baabiyay oo qaraxyo lagu dilay dadkii la baabiyay keena dadkii aad laysan keena nimanka jasiira ku shiray oo keena dadkii aad laysan gabadhaana wallahi baan ku dhaartay oo billahi baan ku dhaartay waa magac ilaahay adiga inaysan idin dhaafsiisnayn adiga qaaday adiga shalay la shaqeynayay kii aad u soo dirtay waa adiga baabuurta lagu qaaday waa baabuurtiini qaranka inuu baaba artar cidna idin kama aqli yaro qaran idin baaba ima roblana adigu idin raaca kafeegu meesha idin kula cabbaa doofaar baanay daysan inta wiilka salaasi reesul wasaaraha ayaga barada ka saaray saakana meeshaad aragto la fadhiya soomaali oo dhan hankeedina saaka waxa jabiye waa ayaga roblow ka joog roblow meeshaad ku socotid waa nimankii shalay intaas oo masalaha ka sheekeynaya suubiyay calanka banaan cidla uga tagay ayaga ciidan aynu wallahi inay suubin mar labaad baan idinku ciliriyay oo billahi inay suubin ayaga wata gabadha ayaga gabadha haysta ayaga dilay waxba yaan hawiyo waawiyo iyo hebelow la oranin hawiyaha dayin dhawrka ninka ah ee isku cidka ah fadhiya jasiira fadhiya wallahi inaysan ayaga dhaafsiisnayn ee adeer oo ma ka doonaa gabadhii dadkii shalay saraakiisha ahaan ayaga qabay xil dhibaanadii ayaga qabay iyo dadkii sharafta lahaay ma ka doonaa ee ma keenaa ma soo qabqabanaa ayaga ayaga ma garaacnaa say u sheegan waxaan wixii ka dambeeyay inay keenaan adeera dawladda shisheeyaa meesha ku jira waxba yaanan indhahana dadin Soomaaliye calanka iyagu iyo qaranimaana meesha la isku haysta wiilkan madaxweynaha waxa loo haystaa dalka ma la cuno wiilkan madaxweynaha waxa loo haystaa ma dalka la dhaco wiilkan madaxweynaha waxa loo haystaa adduunkii aan saxiixan jirna maana loo suubiyo roble keenya saxiixi uu la gali laa markii waxa lama saxiixi karo buu meel fariistay ma ila socota iimaanka la idinka qaadi soomaaliya sinka iyo saadka dadka uma kala saartaani dad baa wixii kuley qarankaad xoolihiisa cuntaa biyaasaan cabaya anaa soo gatay ilaah waa ka igu og qaran xooluhu leeyay inaanan arag laakiin ayada iga badan aawa haddaan dhimanayana qaranimaa ku dhimanaya haddaan noolaanayana qaranimaa ku noolaanaya laakiin sida roblo kale meel soo ka soo noqon mayo waana aad tagay anaa ku iri ilaahay idinkiis doorashaan ku dirnay ma raacda maya Fahad Yasin waxbaha wallahi adiga iyo Fahad Yasin markay noqoto wallahi adaa fudud automatic la u baxaya ani naftii markaan dawladda markaan isugu nimaadno adeer qaranimaa naga wada badan qaranka Fahad Yasin ma tagayo ninkii dhulka ku jilaha iyo ninkii cirka ku jin lahaa oo dagwaa baan tegin oo Fahad Yasin baan tegin Fahad Soomaali weynoo dhan baa rabta annaga rabna xilkana annagu noo haya ama waxaad doontaan baabi'iya ama waxaad doontaan dile ilaahay baa maanta iyo maalqiyaamana idinkula xisaabtamaya ummadda aad ummadda ku diraysaan dadka walaalaha ah ee aad iska wada horkeenaysaan Allaha raxmaanka ah cidna waxba uma dhaafi Allaha raxmaankaaba idii jeeda laakiin Fahad ma tagayo qaranka raba ma tagayno mana uu tagayo odagwaa ciidankaa u baahan qarankaa u baahan calanka soomaaliyeed baa u baahan odagwaa xijaar sidoo kale adeero maxaa la qabanayaa wadanka ciidan buu leeyahay wallaahi iyo billaahi hadda isdhaqdhaqaajisana qaflad military baa lagu qabanayaa isagu dhan adeer soddon sana waxaan baryayna dowlad uu mid walba meel shaka ka soo noqonayay habeenkiina inta gafurada noo xirtaan dadka dila ayagay wada ahaayeen
عذر قبضنا السنبل والشيء قلب النجح شيء كذي سوينا لكدة وقينية قلب النجح لا لدي ذي قلب النجح لا لدي قلب النجح إيه سنبل والشيء إيه ويل كريس الوزراء أنت ذبوا وده شقيني أيه كان لدي ذي أيه كان قبضنا عليه عكينا قبضنا إيمانك الله إذا كقد قرن كي يجي أنت بابي الله إن أذك بابا سنبل والشيء قبضنا كان قلب النجح والله إني سنقوني أو بالله إني سنقوني كان سنبل والشو قبضنا أد أدوه أبتقى أطاي شلنا أدوه أتشقى علي سي وعليكم السلام ورحمة أبا سؤال هذا لما تي قلب النجح شيء كذا إذا ماشان كما صعط سراكيل سراء جنرالا ما أنا أقول كان أو قبع لو ما أويا نما إهين سنبل والشو وحب فهد ياسين وكاكر تبضن وكاشق بضن كو أردي لي سنبل والشو قبضنا أبتقى أهيت كان gurigaaga meelan ahayn lama geynin darawalkaagaad u soo dirsatay intiina ku shiraysa jasiire ee halka qoyska kooban halka qoys horeen abtigay ah ka kooban ayuu keenay gabadhi waxa cid islaameed yaan la aadin gabadha abtiga u taysan bulsho hooyadeed waxa ka cabaatiin in adeertaa ayaa dhashay gabadha keen shalaba ada ingiriiska ka soo wado keenay wallahi adiga cidaan ahayn inaysan ahayn in gabadhaasu وأنا إسلو أكتين نمان كينا قويسك إيه جسيرة وذا جوغو وذا أكتين وأنا أكتين فادنا كتاقي بيو والله يبسو فاد كتاقين سياسة دياد كفاشلانتين شلا آتيسين سنبلو شو سياسة دياد شلا كفاشلانتي سردون كتنان إيقاران كاد إساد إتوبية وشقينيسي ما نيكا نو عصر أنو وعوي دينا يا سوماري دا نيكا توقع إهددك أغوتش عليو oo ninka nahaabka ay dadka ugu jecel yiin oo ninka muamarada badan ay dadka ugu jecel yiin anaga dhanba waxaanay dad wada selfish ah adeer gabadha keena gabadha yarta keena sidaan u ogahay nimankii shalay u daadanaya hoteelada u daadanaya dadka u xasuuqay saanu ognaan u ognahay inaad gabadhan adigu haysan ee islaam ilaahay hadaa tiin gabadha maskiinta asoo daaya hadaa disheena anaga dilay dhaha والله بان إلهي وحبك قرصوني الله الرحمن كأه إما قعيد إلهي سقاشن إسقال كإسن لي والله بيسو وحبك قرصوني إلهي بان إذا كد دعوين وإلهي بان أشكت إذا كقنخي أو أمد إسلام كأغو كفار بي أدمتي وحاد ودان سياسة دي مركات سول بفشل أدوقاتين سول بمركات وفشلانتين بعد ساكة وحاد نحفة نيدان أب markaas halkii wiil oo adiga idin ka dhawsho loo isiraada kana ugu roon saaki qarinka oo gaaminayay inta luuq u gashaanad waxa tiraada hebel yesuusa shaqo u qaba fashiliya asadabad inta ku dhigtaanad fashilisan wallahi wa billahi wa tallaasin ku waxad ku tiin soomaaliyo dhan xataa inay ka dhaqaaqdo yaa idin dooranaya bari yaa idin rabo idin dooranaya qof walba waa idin ogaada inay naqarnimo soomaaliyad ina ribini yaa idin dooranaya bari ma allah afafkiina cagcagaaran ku yaali yaa idin dooranaya bari kala biyaay كي لببري لببري كي شقة قبتنا لببري كي شقة إذين قبت إنت اللي هذا كريس الوزارة أنا وفعن أدي كافش لسان هريدي ندبو عمتان لبدا ويل إذا كانت الشقة ده بضل فاد يا سيب بدو يا رسان فاد يا سيرا فاد يا سيرا فاد يا سيرا فاد يا سيرا أصلا واحد ربتين كركات إنت ويدا رسان إنا برين أطرا دان برطا أطكا قطاقا قطان هل كاسا قولي مطلعونها اللي إذا كي قدكي قبضا كير كيرا قبضا أطاي ستان قرقين وحب إيه كيرا قبضا أطاي ستان راب الله ميل انت اسكفت ليا اول بإلهي حبتي سي حالكي سأقها يا بعد انت مروتي سينا ترى دقيتك قم بها هلا سيو اصو هيرك انت يروح يسو كيوس كان يكو يا لو شال لقو عبك راب لتي لا اله الا الله محمد الرسول ورفشل كيدو كل عين ميان دن ارق ورفشل كيدو هلاي ميان دن ارق مصد دمير كيبا اذا كان انتو ابر بدو دتين حارايا وضا معارض كاهو يا سؤلا أنا كتاب كان كل نارت كتاب كان كل نارت إلهي بقول نارت سؤلها بقى ما أنت الدم بوح عركنيك ولا ليه الرب لتي كيوس كي يكو يال وماشو شاك كعب بتشري ما قع ومد قالي وقف يعني كرسي وزا أر أرك نمك حتى كينيات كحون كأفريكان كون أنا جاك عقل بضنا أر أرك كيوس أيجا هو مقعد أولي محل أقول بعواي داي أر ما إيو ي ي ي يولي موتوا يمانو قرب
maalugu qor kiyasiyadooda maxa kiyaska ay ku yaalay magacaaga isku keenay Soomaaliyada duwan tahay siyaasad dalkaas aad fashil ka fadhida qabtiiba la arag iyo waa garaad faarax la ilaaha illa allah muhammad rasuulullah eebtaba ninki garan bay dhibtaa aqligana ilaahay baan ku caabudna halkaas kiyas magacaagi saake shaah ashira ka cabbi jirtay adoo intii oon xun u daba orda baa waxa la roobletii muxuu ku jiraa ku fadhiya mar raisul wasaari Soomaaliya loogu magac daraalay waa magac anagoo dhan aan wada gudano saa magacaaga ku yeeshay meel xuma barbiyeer oo tibaad ka ciirid jirtay saa ku keentay inaabti war heedhe gabadha keena sambalol show gabadha keen raisul wasaaraha mar labaad baa kugu celiyay cidaada weeye nimankaas tawaana la ogtahay ka keen kaad yaasi waxba ku soo ordin wallahi oo billahi oo tallahi saaka dilaa fahad yaasiin iyo raisul wasaar waa tago raisul wasaarahan diraya because fahad yaasiin shaqo ii qabtay habeen iyo maalin shaqo qaranka u hayaa ninkaan arki karina ilaahay meel kale ha ka garansiiyo asagaa soomaaliyo dhan haddaan nahayna aan ku wada daba faylaynaa abnigeenu hayaa simbalosho sale abniga ku fashilmay inuu saaka jalas uu ka noqdo fahad yaasiina caqligu ma qaato qabiil adeer soddon sano wixii qaba waayey meeshuu degan yahaan qabiil soo arkay odowaabaan rabaa qarankuu ii qabtaa ciidankuu ii hayaa waa ii shaqeeyaa hurdii hooyaad wuxuu uga taga ayada uu ugu jiraa inuu qarankiisa u difaaco adeer odowaabaan rabaa waddanka raisul wasaare la-aan ha noqdo afartii xaboodo baarlamaanka ahaydoo biyaha kaadida geela inta cabta luuqyada isla wada gelayso foolxumadooda anugu halkaan aan ku soo arkaa laysugu yeero ada raisul wasaaraha la diro waddanka wata ahmiyad military waa in lagu qabtaa soomaali kal baqday leeda kal naxda male walaalowna waxba kuma keento wallaahi haddaan 3,000 ah weligayna waa dhihi jiray 3,000 ah oo dad haddaan soomaali madaxa laga guran wallaahi buusan qaran ku istaagayn nimanka jasiira jooga aniga xataa la igu daro waan isgeynayaa tiirka toogashada aniga xataa la igu daro adeer anala soo wada saara nimankaa ku jira iyo annagaba tiirkaanala geeyaanala toogto qaranku waa sal dhiganaya ummadda masaakiinta ah ee saakay qurac iyo qansaxo loo leeyahayna waa degayaan laakiin intay jasiira kuu fadhido oo kuu fadhido roob le qumba dhuuqana meesha la geynayo waadalaan qaran istaagaynin qaran ma istaagayo roob la qumba dhuuqe iyo ayagaa laysku daro qumba dambo la dhuuqa annaga ma hayno kii la yidhaah beri xilka waa kaa dhammaaday orod xilkan waa kaa dhammaaday iska ta kii la yidhaahdo tegi mayo madab hadda goormo uga ekeed bishii hore uga ekeed miya maa tago tegi mayo dawaca waxaa lay meeshay macal ugu bartay macalun ugu baqtida fahad yaasiina waxa loo diidan yahay waa afaaraha nuucaas ah odagwaa waxa loo diidan yahay waa afaaraha nuucaas ah waa laysla xisaabtamaya waddanka ciidan markuu yeesho gabadha hooyadaad waxaan halkan uga sheegayaa ee soomaalinimo maxamedey aada iga gaarsiinaysaan ninkii ina adeerka ahaa ee shala gabadhaada qoray kaasoo watay baa gabadhaadi haysta wallaahi asagaa haysta oo billaahi asagaa haysta waxba gaal jecelow ha aadinina cido islaamyadoo masaakiin ah oo walaalihiin ah ha ku naar mudanina ehelkaygaa tihiin wiilasha yaryarkaa qoryaa la isugu dhiibayo eedadiin baan ah oo habaryartiin baan ah ilaahay inta ka baqdaan qabriga qabiilkula gelmayo war haddaad ilaa aatid cid ku imaanaysa male war hadday lugta ku go-do cid ku daaweynaysa male war ilaahay inta ka baqdaan ood fariisataan meel fariisataan ha aadinina afaarahan ummadaha kaleba waa diideen inay naar galaan gaal jecelow jooga ra-aw xasan waa wadaada ka leexda dad labadiina laba qofooda wada dhashaad tihiin dad ehelaho walaalaad tihiin sambaloolshaa gabadhiina haya waxaa haya jasiira nimanka jooga raisul wasaarihii hore madaxweynihii hore madaxweynayaashii hore wallaahi oo billaahi oo tallaahi ayaga haya waa nigaa dhaartee ka doonta ayada xafaad yaasiin ugu ordaysaan ilmayda ka wadan fahad yaasiin wallaahi buusan arag gabadhaas oo billaahi inuusan arag rooba qumba dhuuqow ilma adeeradaaba haystee kasoo qaad qumba meeshaa lagama dhuuqee fahad yaasiin iyo adiga markay noqotana adaa fudud inaabti adaa tegaya baarlamaankii kaadida geel xafiis ku siinayo luuqyadaa wada fadhiyo wada caloosha ku dibrada weyn la ayaa loo yeerayaa luqaafada waddanka adeer inuu ka baxaa la rabaa ma rabna istabayaac ilmaha iyagii baa ku baaba-ay qarannimadayadii baa ku baaba-day badaha iyagii baa kalluunka warshadaha dhexdooda lagu morgajgareeya lagu sameeya markaasaa waxaa loo iibgeeya isagoo badda dhexdiisa fadhiya baa la diraa
عبد الرحمن عبد الشكور وحبها اسلا صورين قبل ويديه ساكا فشل بدا بدا بكو دخدايسا مالو ان عبد الشكور با ايمانيا والله اسلا صوري ميل با قدا ايدكو سارينيا قدا اتمنس وقدا انت قرن كوليهي انت قرن كوليهي ويهي حد نمك كو عسوميسا روبل بدا يدي ملايقه لغا سوبيو ساسا انت لو وخيو داس لو خيو انت سو بليون مالنتي لغدا waa la gada ana yaa la iidiraya waxa la ilaaya adigoo gal jicil ah raa u xasan ku duul raa u xasan ku duul haye xawaad la dir ku duula ku duula isku duula isku duula ilaan ari ari dhalaatiino qashine isku duula badina waxa la wada dheemanki badda ku dhex jira waa la wada gaaski waxa la raba kuwa jasiira jooga inta saaxiibada hubura kenyaata maalo walba 24 ka saac la soo adlo leey faad yaasi wixii meesha looga saar la waa in la keenay because dunka Soomaaliya anaga waa na dhibay sirahayagii dhano keenay military Soomaaliya waa ka baqayna odawaa ninkii leey waa ka baqayna haye dhaqsada dhaqsada dad saas anaga dhan laga wada dhigayaana badana waxa ka socda dahabki iyo kaluunki baa laga guraya maraakiibta qashinkay ku daadinaysa halkaan waxa la ilaayay laba qoys oo walaala ah oo ehel ah baa waxa leey maalo walba gabar baa lagu wati odayaal baa lagu tay gabadhu haday dhimato dhimankii saraakiisha ay shalay halgamayo ayagoo dagaalka ku jira inta guriyooda lagu dhaca ayagoo waxay galaan la arag baa lagu keeli laha saad cali cala la uusi ay daawanaysay waqtigii ninkii madaxweynaha ka horeeyay kan aha oo la war maxal igu dilaya iyo talaaye ay leedo Soomaaliya dhan u jeeday baa la soo qaban lahaa baa la wada keenay laa adan haddii la xisaabinayo hal isku xisaabiyo gabadha intaas oo dad soo dhintay kama nacfi badna kama dadnimo badna gabadhana abtigeed baa watay abtigeed ka keena tamay la socota qashin isku wada yimid adan qarankuna waa istaagaya roob la adiga iyo Fahad Yasiin adaa fudud wallahi wiilkan dhalay haduu yahay oo qaranka inta ka waxaysmo adeer madaxa laga jaro allah dhalay maxaa ku falaya haduu umad islaameed buu la goynayo adeer hadda gadaan anigu dhalay maxaa ku falaya umadda islaameed kitaabka jaamaca ee gacanta aad ugu martay dadan kasoo bixi karin xilkeeda iska dhig aakhira wal guudinayay wallahi muusan in abd shakuur rabar ka jafeeydin xasan sheekhna abar ka jafeeydin abdikari guuladna abar uu ka jafeeyna qof walba xisaab buu galaya haddaad xilka noo wadi kartidna noo wada dikan istiqaalad inta noo dhigta ordo naga tag awalba doorashaan ku keensana meesha inaa qoon qabatidi iska tag tarag yow meesha la dhigay roblati iska tag magaceeni iyo sharaf daan leenahay ba barqac dhulka ku jiiday markaasaan wali ka dhul sugeyno doorasho kaaga dhul sugeyn maxaan kugu falaynaa marka dhamaantii dafad dunida meel kasta kaga nooshiin gabadha sambalool shaa laga keeno asaga iyo inta ku jirtay ee isku cida ah ee jasiira joogta gabadhaas haysta haday dileena ayaga dilay waa biyo kama dhibcaan qof walba waa ogyahay hal laga keeno waxba Fahad Yasiin yaan la aadin waxba qaranka yaan lagu soo noqonin adeer waa la wada joogayaa wiilashaasuna waa shaqaynayaan qarankayna u shaqaynayaan adeer adiguna waa huleeli haddii kala doorashadii noo dareeri aan saaka hayaa kasoo baxaya iswada daba galnay waxaa loo baqaya doorashada uga baqaya roobla u dhigla ay halkaas waxay wada geliyaan ay rabaan nin walba waa cararaya aniga waa abaaraysanahay hantida dawladda lagu ordaya halkan kala lagu cararaya dhulkii baa la boobaya arcidaan ma dhargaan miya bismillaahir rahmaanir rahiim adaro wixii la qaatay waxa la qaatay saaka shidaalka iyagaan qodanayna dawladnimaan na deeqda qarannimaan na deeqda soomaalinimaan na deeqda kii soddon sano ka bacdi saaka qabiil u ooyayowna qabiilkuwiis shala dhinta naartay ku wada foofeen ehelu naarin weeye caawa allow yaa qabriga ugu wada taga indiinana idii soo saara adeeroo qabuuro dambana hana geyninina wiilkii wasiirka ahaa ee maskiinka ahaa ee dowladda ugu horeysa israaji caaway xaqiisi aaway ma beel yar u asna ka dhashay soo beelaha tunka weynlo halkaa deganka ma dhalanin qof walba qarannimadaanu ilaalinayaay iimaanka allahna wada geliye gabadha sambalool show gabadha keen siyaasad ku noqon mayse gabadha keen gabadhu saada cali kama fiicnayn oo qaranka u halgamaysay hooyo markay noqoto taala in loo dhiso saada cali oo mudnayd gabadhu kama dadnimo badnayn meeshay ku baxdana waa ognaayay sirdoon baad ayd maalintii gabadha la dilayay may la socotaa keen gabadha abtigaad u tahay gaal jecel waxba meel kale ha u duwin adaa haystay gabadha keen qabiilada Soomaaliyeedo qabiil faa'iido waa noo keen waaye kala fadhiya reer abtigayow hawiyow meel fariista
هدو سياسي نساك هل قويس او قف برحا كلام مالي هل قويس وي والله بان هل كلا او نين او برحا كوتشرين هدي عاوة نين رحوين كوتشر لها هدي عاوة كوكالو دارو دا كوتشر لها هدي عاوة كوكالو رحوين دير كوتشر لها هدي كوتشرين اللي قيلا وحان ليلا داد كان وارونا وابع اسبيتنا او اسبيرسلان ليلا لكن شنن او المعذير اه سيني كان كساري كرانيكا ويدي كددني مبادين مدح وينه ويدي كددني مبادين هذا نيكو كودي ولي امس كالو كودي امس علي كودي وي اسات غبدي يرير كاو داتين غبد كينا او غبدها كينا او غبدو هيد كنبد غلان او قرن كايد كنبد غلان ولي عاد ان الله يد كسلدي دمانتين دافات دوله ميل كستا كغ نوشينا بين وان او وناكسن لكن وحن ايدي شيغيا سوماليا عقلو ها كعو ودن كنل كدارن با لو ديديا عقلو ها كعو ciidan ka la diidaya quruxda badan ee laamiyada taagan sirdoon ka la diidaya dadka wadanka wixii soo galay iyo wixii ka baxay loo gaanayo waan ka sheegtay ma dhaaftay gabadha keenaha oo yinnine sodon goor shir ha u qabannine keena gabadha raisul wasaari gabadhi marabta nimanka ilmo adeerada adigu adlo ubtaahay ka keen dhamaantiin salaamullaahi alaykum